taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya General Dayax Cabdi Cabdulle ayaa booqasho ku tagay fariisimo ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta lixdamaad ee gobolka Bay. Taliyaha oo meel fagaaraha kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in ujeedka safarkiisu uu daaran yahay u korgelidda iyo sidoo kale qiimeynta baahiyaha ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta lixdamaad. Taliyaha waxa uu sheegay diyaar garow kadib in ciidankani qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee la filayo inay ka bilowdaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu kormeer iyo qiimeyn ku sameynayay fadhiyada ay ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Maxamed Ruur ayaa warbaahinta goobjoog Muqdisho. Abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.